guddida qabanqaabada aaska marxuum suldaan ibraahim jaamac samatar oo goor dhoweed kula hadlay warbaahinta magaalada boorama ee xarunta gobolka udal ayaa waxay ka hadleen waqtiga la keeni doono meydka marxuum suldaan ibraahim jaamac samatar oo xalay ku geeriyooday waddanka turkiga waxaana ay bulshada reer somaliland u sheegeen in maalinta berita ah gelinka hore lagu aasi doono magaalada gabiley ee xaruntaasi gobolka gabiley اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم انا لله وانا اليه راجعون كل نفس ذائقه الموت نفل لبا ويسك تغيسا الهي هو نحرس سلطان ابراهيم جاء سمتر ان ما تغيري دي سالك انه فدين الهي جنات الفردوس الله كورابي قبر الله واسعي قبر الله واسعي سواش الله فضودي ummadi uu ka tagay qoyska mu tagina qaran bu ka tagay ilaahay samiriyay iman ha inaga wada siiyo dhamaanteen ba samiriyay iman allah inaga siiyo waxaan u mahadnaqaynaa dawladdi Jabuuti ee marka horeba haaska iyo carurta xanuunkeedii iyo la dadaashay halka geysay iyo soo celinta waan u mahadnaqaynaa iyo dawladda Soomaaliland iyaduna diyaar u ah haday soo dhaweyntay haday aastayma iyaduna diyaar u ah waan u mahadnaqaynaa anana waxaan garanay waxaan anaguna halkan ku sugeynaa garanaynaa waxaan aanu isla garanay hadii aanu reerkii uu ka soo jeedayna uu suldaan yahay in lagu aaso halkii uu ku dhintay uu ku dhashay ee aabihii ku dhashay ee xudhuntii staalay gabiley in gobolkii gabiley lagu aaso yaan isla garanay dadka tacsiida ka soo qayb galayaana sida ha ogaadaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin dhaqiqatul maut geeridu waa xaq waa la wardhaminaya waa lagu kala horeeyaa un ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo marxuum xaaji suldaan ibraahim jaamac samatar oo si gaar ah geeridiisu noo taabatay dadnahay qoyskii ku soo jeeday iyo qaranka Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliyeed iyo qaranka Jabuuti meel kasto ay Soomaali joogtada wuxuu ahaa suldaankii ogii wuxuu ahaa aqoonyahankoogii wuxuu ahaa nabadoonkoogii taariikhda baald hab uu kaga jiray insha Allah qaranka tabi doona waan duceynayna ehelu janno ha insha Allah calaamadii ehelu jannaha Ramadaan kowdeedi ayuu kowsaday habeenkii ay saacadii si noqotay habeenadii albaabada naarta la xiray ee kuwa jannada la furay marka insha Allah Ilaahay waxaan uga baraynaa in ducada ummada muslimka ee intuu xanuusanayay yeyntuu ay xalay toolay noqotay jeshiisiiba u duceynaysay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro kaliya waxaan cadeyn lahayn in caawa la soo qaadayo meydkiisii ayna ku beegan tahay lixda subaxnimo Jabuuti lixda subaxnimo wixii ka dambeeya ilaa sagaalka subaxnimona hooygiisii xaq ahaa oo gabiley xabaashiisu ku qodan tahay la keeni doono marka ummada waxaan ugu baaqaynaa cidii janaasada ka soo qayb galaysa inay halkaa ugu soo gaagto isla markaana uu soo mari doono jamhuuriyadda Jabuuti oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno xilka weyn ee iska saareen iyo dhammaan ummada Soomaaliland oo maaragtay diyaar u ah inay maaragtay soo dhaweyso una sameeyso aas qaran laguna aasi doono hadii Ilaahay ilaahdo degmada Gabiley gobolka Gabiley hadii Ilaahay ilaahdo ayaan maaragtay diyaar u nahay dhammaantayo ummada Soomaaliyeed meel kasta joogta sideeda subaxnimo hadii Ilaahay ilaahdo gobolka Gabiley ayaa aaskiisu ka dhici doonaa isugu nimid inaan taasida iyo sida wanaagsan ay dowladda Jabuuti u qabanqaabisay una soo dhaweysay una soo maamulayso iminka iyo Soomaaliland oo ahaa lafdhabar weyn uu ahaa iyana ay aas qaran sameynayso aad baan ugu mahadnaqaynaa annagu qoyskii xigsadiisii iyo odayadii ugu hooseeyay reerka aanu ahayn inna lillahi wa inna ilayhi raji'un amadiri ayl tire wararka warbaahinta SBC Burama